su-aashaan weydiinayaa waxay tahay waxaad tiraahdeen caafimaadka iyo nadaafadda waa laga warhayaa, jeelashanana waa ognahay nadaafadooda, weliba caafimaadka maaha, nadaafadooda ma wanaagsana. Dad fara badanna waa la isugu geynayaa meel 10 qof oo kale, xanuuno gaara kala qaba, nadaafadoodana maaha nadaafad maalin walba laga warhayo. Marka su-aasheedu waxay tahay maxaa looga warhayn waayay nadaafadda jeelasha? Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Horta xagga caafimaadka, dee dadka ka soo baxaa sheegi lahaa inaan meesha caafimaad darro ay jirto. Waxa weeyaan anigu wasaaradda caafimaadka aan joogi jiray oo wasiir ku-xigeenka ahaa, jeneraalkii waa kan eeg fadhiya, waxaan soo siin jiray maxay ahayd waxaan laalay wixii sanitizer ah ee ay uga baahan yihiin xagga nadaafadda, hadday tahay maxay ahayd pesticides-ka iyo hadday tahay maxay ahayd detol-ka iyo wixii la halmaala. Waxaa kaloonu siin jiray face mask-yada, hangloofyada iyo wixii covid-ka la halmaala iyo maxay ahayd wixii kale u baahan yihiin. 3 biloodna waa loo geeyaa dawooyinka oo inantaas UNICEF baa keenta, iyadana 3 biloodkii waa la keenaa maxay ahayd dawooyinkooda. waxa weeyaan wixii referalana waxay leeyihiin dhakhtarka waxay ku leeyihiin waa dhan ayaga u gooniya bay leeyihiin, oo si fiican loo habeeyey oo la dhigo oo laguna ilaaliyo, halkaana loogu geeyo maxay ahayd raashinkooda, dawadooda iyo dhakhtarradooda ay ku helaan. waxa weeyaan maxay ahayd dee dadka meesha ku jira ayagaa issadayn lahaa, ayagaana xunuunada isku faafin lahaa. waxa weeyaan waa meel aanu aad u ilaalinno oo aanu daryeelno caafimaadkooda, raashinkooda, jimicsigooda iyo wixii la halmaala. ku soo dhowo wasaaradda cadaaladda. Asalaamu calaykum. waxa hoggaan ku-xigeenka howlaha xabsiyada Gaashaan Cabdishakuur ayaa ku daray. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين ان سؤالها عافيتك اد بو سونو نقت خيركنا اد بو نوخ نوخسداي حالتا عافيتك محبوس كخيران امي كو كلا دندل استغنو قودوبدا عافيتك كو كليي كهادليا قودوبكا 52 67 78 78 الا كو بيستيت عافيتك محبوس كا ايو فلانقينيا حالادو مريو سي لولا تعاليو كل بهيرك ستيج كو تاغن يالك لغينيو caafimaadka maxbuuska qofkii xabsi soo marun baa og. xabsi aan goob caafimaad lahayn ma jiro, xabsi aan dhakhtar iyo kalkaaliye caafimaad ku qornayna ma jiro. isbitaalka weyn sida wasiir ku-xigeenku sheegayo ward buu gobol walba wuxuu ku leeyahay isbitaalka dowladda ward caafimaadoo u gaar ah maxaabiista. iminka dee kolle waa iska laydinoo kama war haysaane, waxa yaalay dhakhtarka weyn tiraba ma laha 6 maxbuus, qaar sanad bay yaalin, lamaba ogola in xabsiga lagu celiyo, keliyaha loo sifeeya bishii 9aad bay ku jiraa. maantii malaha mar 3 mar weeyeen marmar bay la yidhaahdaa maalin walba keena. waxaa jira qaar ajaanib ah oo biro lugaha laga geliyo jabo 6 bilood saa u dhisnaanaya. waxa weeyaan marka laga yimaado nadaafadda iyo cuntada iyo rafcaanka iyo xaaladaha sharciya maxbuuska, ta keliya ee aad kala iska ilaaliya waa xaaladda caafimaad. marka waxaan jecelnahay inaad xeerarka halkasaan kula dadaag hadamiyaabatiin. intaasaan kaga baxay.